dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay shaqadii ka ceyrisay agaasimihii xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana arrintan ay ka dambaysay kadib qoraal uu ku qoray bartiisa Twitterka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa la sheegay inuu shaqadii ka ceyriyay Cabdulaahi Axmed Dool oo ahaa agaasimihii xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdulaahi Dool waxa uu Twitterkiisa ku qoray inaysan diblomaasiyad ahaan wax dhibaato lahayn inay Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed la yeelato Israa'iil, waxaana taasi ay ka caraysiisay dad aad u fara badan. Sidoo kale waxa uu sheegay oo qoraalkiisa barta Twitterka uu ku soo qoray uu ku sheegay inay shacabka reer Falastiin yihiin dad qasaaray, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Xamaas oo uu ku tilmaamay in ay si aad ah u afgembiyeen ama ay u afduubteen dadka u dhashay Falastiin. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo aan wax shaqo ah dowladda ka haynin ay baraha Twitterka iyo Facebook ku soo qoraan inay si aad ah ugu xun yihiin hadalkaasi oo ay ku sheegeen in aan loo dulqaado karin maadaama Israa'iil ay xoog ku haysato dhul ay leeyihiin dadka reer Falastiin, sidoo kalena ay xoog ku haysato masjidka barakeysan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu eedeynayay in ay ka aamustay markii loo codeynayay cambaaraynta Israa'iil ee ku aadan buuraha ay xoogga ku haysato, ka bacdina dowladda Mareykanka ay sheegtay inay u aqoonsatay ee Golan Heights. Waxaana tallaabadan ay noqonaysaa mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hesho taageerayaal aad u badan haddii ay u dhacdo in arrintan ay sababtay in xilka looga qaado Cabdulaahi Axmed Dool oo ahaa agaasimihii hore ee xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse si rasmi ah looma xaqiijin karo in sababta xilka looga qaaday ay keliya tahay arrinta Twitterkaasi inay arrimo kale jiraan. Waxaana xusid mudan in qaar badan oo ka mid a waddamada ku midaysan ururka Jaamacadda Carabta ay xiriir toosa la leeyihiin dowladda Israa'iil.